hay'adda dhaqaatiirta aan xuduudaha lahayn MSF ayaa bayaan ay soo saartay ugu baaqday dowladaha midowga Yurub inay u guurmadaan taariibayaasha ku xidhan dalka Liibiya. MSF ayaa sidoo kale ugu baaqday in EU-du ay joojiyaan lacagaha siiyaan ciidamada badda ee dalka Liibiya oo qaab xun ula dhaqma muhaajiriinta oo ay ku jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo hadda ku xidhan xabsiyada kala duwan ee dalka Liibiya. Warbixinta hay'adda ayaa lagaga hadlay jirdilka iyo gobolfallada kale ee ciidamada Liibiya u geystaan tahriibayaasha ay ku hayaan xabsiyada, waxaana la sheegay in xaaladda hadda kasii daran tahay taliyintii ay dagaaladu ka bilowmeen nawaaxiga caasimada Liibiya ee Tripoli. Shirshir ayaa uu qabtay madaxa hay'adda MSF ee dalka Liibiya, Masturned, ayaa salaasadii shalay sheegay inay xalka kaliya ee lagu gurman karo taariibayaasha ay tahay in loo qaado dalalka Yurub, isagoo sheegay in dhalinyaradaasi ay naftooda ay halis ku jirto. Taariibayaasha ku xidhan xabsiyada Liibiya, gaar ahaan caasimada Tripoli, ayaa la sheegayay inay gaarayaan 6,000, kuwaasi oo ku xidhan xabsiyo kala duwan oo ku yaala nawaaxiga goobaha ay dagaaladu ka socdaan, halka ay jiraan tiro intaasi ka badan oo gacanta ku jira kooxaha burcadda ee loo yaqaano magafaha. Calaqa Mucaarid, telefishinka Star, Hargeysa.